magacayga lagu magacaabo waxa uu arti la yiraahdo ama iyo qadarinta anaga mudan ee ina daawanaysay ku soo dhawaada diwaan show dawadayaal maanta waxaynu rabnaa in aynu ka hadalno doktoreysa Xaawe Cabdi Allah u naxariistay taariikhdeedii oo aynu wax yar ka soo qaadanay ayaynu rabnaa in aynu halkan ku aqarno marka warbixintan waxaa qortay BBC laanta afka Soomaaliga waxana inta badan in ka hadlaya dad la soo shaqeeyay oo saaxiibahayeen iyo waliba dad ay isku family yihiin waxaa ka hadashay gabar iyadoo ay dhashay doktoreysa Xaawe Cabdi waxayna tiri hooyaday waxay ahayd saaxiibtay nolosheyda saaxiib aan iyada ahayn ama lahayn la taliye aan iyada ahayn ma qabin ayay tiri Amina Aadan oo ay dhashay doktoreysa Xaawe Cabdi oo BBC Soomaali la hadashay kadib garidii hooyaday waxayna dhihi jirtay hooyo dalkaaga iyo dadkaaga daacad u noqo daacadna ugu shaqee hadalladeeda ayaa daqiiqad walba oo hadda ah igu soo dhaca ayay tiri gabadhaasi oo la hadlaysay BBC laanta afka Soomaaliga Allahu naxariista doktoreysa Xaawe Cabdi waxay ka mid ahayd dhakhaatiirtii ugu horreysay ee cudurrada dumarka ka shaqeeya ee gudaha dalka Soomaaliya waxay sanadkii 1983 furatay isbitaal hal qol ah waxayna ku daaweyn jirtay hooyada iyo waliba dhallaanka meesha hadda laygu yaqaano ee deegaanka Xaawe Cabdi waxaan ka furay isbitaal hal qol ah oo loogu talagalay dumarka miyiga degan ee habeenkii foolanaya ayay tiri doktoreysa Xaawe Cabdi oo BBC Soomaali la hadashay sanadkii 2009 Xaawe Cabdi ayaa waxay sheegtay in dadka qaar ee xilligaasi aysan aaminsanayn isbitaalka waxaan qaadan jirnay baabuur waxaana israaci jirnay dad caafimaadka yaqaano ayay tiri markaan miyiga tagno dadka qaarna way carari jireen qaarna way inoo iman jireen waxaan baranay caafimaadka qiimaha uu leeyahay waan baari jirnay daawooyin bilaash ahna waan siin jirnay dadka ayay tiri iyadoo hadalkeeda sii wadata Otola Dare Faraj ayaa waxa ay sheegtay in naasta loo yaqaano ee ah Bluush ay u bixisay doktoreysa Xaawe Cabdi oo ay isla soo shaqeeyeen mar ay u warramaysay BBC waxay sheegtay waxaan iskala soo shaqeynay meesha hadda loo yaqaano xarunta Xaawe Cabdi waxaana halkaasi tababar ayaynu halkaasi ku soo qaatay ayay tiri oo milisan ah waan ka noqday qaybna waan maamulayay ummad badan bay wax u qabatay Soomaali oo dhan way u gargaartay ayay tiri gabadhaasi oo hadlaysay isla markaana ka sheekeynaysay taariikhda Xaawe Cabdi isbitaalka Xaawe Cabdi ayaa markii dambe noqday goob weyn waxaana laga sameeyay qaybo dadka barakacyaasha ah lagu qoodiyo iskuul iyo goobo tababar caafimaad dadka ha lagu siiyo isla markaana casharro ay dadku ka barta markii dawladda dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliya ay burburtay xaruntii Xaawe Cabdi waxaa ku qaxay dad aad u fara badan oo ka qaxay gudaha magaalada Muqdisho dadkii ka soo qaxay dhinacyadii ku dagaalamayay Muqdisho meeshii ugu dhoweyd ee ay ku dhasan kareen ee biyo ay ka cabi kareen ayaa waxa ay noqotay xarunta Xaawe Cabdi Faaduma Maxamuud Xasan waxay xeradaha quudinta ee Xaawe Cabdi ku tiirsaneed isla markaana ay ku nooleed muddo dhan 15 sano daawo lacag la'aan ah bay halkaas ka qaadan jirtaa iyadoona halkaasi ku nooleed isla markaana ay halkaasi ku nooleed maadaama aysan haysan deegaan ay ku noqoto isla markaana dalka dad badan ay ka qaxaan dhibaatana iska jirta waxayna sheegtay gabadhaasi oo hadlaysay isla markaana cabiraysay dareenkeeda kadib dhimashada maama Xaawe Cabdi in xitaa ay gadi jirtay dahabkeeda isla markaana ay dahabkeeda gaday si ay ayaga ugu quudiso waxa yarka ay ka hesho dahabkaas isla markaana lacagta ay ka bixisay waxay sheegtay in dadka barakacyaasha ee ku sugan xareedeeda ay cunto ahaan u siin jirtay sida ay Xaawe Cabdi BBC u sheegtay sanadkii 2009 dadkii ugu badnaa ee xilligaas qaxa ahaa waxay hadda ku sugan yihiin ayay tiri Yurub iyo waliba qaarado kale waxaa inoo hartay qayb aan aqoonin meel ay ku noqdaan guryahoodiina dhibaato ayaa ku dhacday nololna ma haystaan ayay tiri maadaama ay waayeen meel ay ku noqdaan waxay ku qasbanaadeen inay halkan joogaan waxayna dadkaasi gaarayaan ayay tiri iyadoo hadalkeeda sii wadata 460 ruux muddadii ay socdeen colaadihii 1991 ilaa dagaaladii sokeeye Dr. Xaawe Cabdi dalka kama aysan qaxin waxayna ka shaqeynaysay arrimaha gargaarka iyo caafimaadka qofna iskama tiri karo waxa uu yahay dalka waan jeclaa meel kale oo aan ku noolaan karo dunida in ay jirtana ma aaminsaneen ayay tiri
نفتي إذا كلي قد إن أن بدبات سده أنا يقو أنت أس أو قف أي هوست إذا جوكتو وحي إلى نغطي وحان معقول هن وين إلى عسلاتي وحان شاء الله إن إنتي جوكتي إيوه أنا يقو إن أن إسلاح بدباتنا كبدا إذا آمن آذن أياب اللان قادي إن هوشي هو يدد أي سي ودي سو إسلام مركانا هالكي أي هو يوغر وحدي أي أيادو كسي أم بغادي دونتو ويو شغادي ده يو نحلك اي كتاك تاي ملومي دوران شغادي ده ويسو عندون تاوانا ودي دونا هدو الهي نفت ايد دايو اي يتر سارا روبنس او اي بوغ اسلا قران دكتوريس حاوي عبدي الله انحرستي ايا بي بي سي سومالي اشاك تاي ان اي موقتي ان اي اهاد اسلام مركان اي موقتي ان اي اهاد هقامي قاسي احوحي اهاد غف آن كدالين هبكي اي او شغيني سي اسلام مركان أي أغا شقيني سيئونا قرقاري سي شعبك الصوماليات أي تري وحي أهد هواني دي أغا هوري سي أكو تقاسوستي عدراد هوانك أي صوماليا تاس أو كالكتي هلياي أي تصالي أساقاتان ملايين قف أو أها قبلو صوماليات أي تري إسلام مركان وحي تري وحي أهد قف كرتب بدن إسلام مركان وحي أهد قفك أغا هوري أكو تقاسوستي عدراد هوانك أي صوماليا تاس او كدغته هلياي اي تساله او سوقاتان ملايين قف او كلا دوان او اي كو جيران قبدا سوماليا حاوي عبد وحا لغو تلماماي قف او دغدحاد او اها سوماليا خلي اي دباتوين بدن كجيران دلكا سوماليا خليغي ciidamadii ka socday mareykanka iyo dalalka kale ay ku sugnayeen سوماليا xarunta حاوي عبد او اي كو تيرسنايين دد اي اباارها سو قخيين وحا بوغدي مدحويني هوري الدالكا مريكانكا جورجي هج دبليو بوش حاوي عبدي او دقتر اهد مد افرتن ايا سغال سراء ايا عافماتكا براتي سناتك يكون سغال بغلطو دباتن يكودي حلقاسي او اي دالكا كجرتي دولتي دحق اي صوماليا اسلام مركان اوهو قايمين اي اللهو نحرستي مدن محمد سياد بر وحا اي كسو شغيسي اسلام مركان وحا اي كسو شغيسي حرومو عافمات او كجا له قدها مقالة مقدش waxayna sheegtay in ardaydii ay wax soo bartay ay haatan ka shaqeeyaan deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan dunida darfeed markii uu bilaawday dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya sanadkii 1991 xarunteeda waxa buux dhaafiyay dad ka cararay colaada kadibna waxay bilaawday hay'adda loo yaqaan dhaf si ay dadka u caawiso hadda dhaf waxay ka kooban tahay isbitaal iskuul iyo xarumo qoodin waxay bixisaa aqoon daryeel caafimaad iyo hooy iyo tababaro la siiyo dadka barakacayaasha ah islaam markaana ku sugan deegaanka Xaawi Cabdi si kastaba ha ahaatee Xaawi Cabdi ayaa waxa ay ahayd ahliyay u soo halgantay ummada Soomaaliyeed islaam markaana dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayay soo caawisay Allaha u naxariistay Doktoreysa Xaawi Cabdi Diblaawe waxa ay ku gooriyootay magaalada Muqdisho caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ayna ka baxday oo si wada jir ah u wada tabay guud ahaan ba shacabka Soomaaliyeed Xaawi Cabdi ayaa waxa ay dhashay 3 caruur ah oo mid ka mid ah uu dhintay sanadkii 2005 waxay ku dhalatay caasimadda jamhuuriyadda ee Muqdisho 17-dii bishii May ee sanadkii 1947-dii waxbarashadeeda dugsiga hoose waxay ku qaadatay iskuulka Xamarad Jajab ee magaalada Muqdisho halka dugsiga dhaxana ay kaga baxday iskuulka Commerciale wixii intaas ka dambeeyay waxa ay sheegtay inay ku biirtay iskool ay dhistay dawladda Ruushka oo ku yaalay magaalada Muqdisho waxayna sheegtay inay ka heshay deeq waxbarasho iskuulkaasi isla markaana deeqdaasi ay siiyeen waddankii Ruushka oo waqtigaasi loo yiqin midowgii Soviet waxayna wax ku baratay dalka hadda loo yaqaan Ukraine oo waqtigaasi ka tirsanaa midowgii Soviet 7 sano ayayna halkaas wax ka baraneysay waxay dib ugu laabatay dalka sanadkii 1972 kadib waxay shaqo ka bilaawday isbitaalka Digfer guud ahaan xilligaas waxaa dalka ku yara haweenka bartay caafimaadka Doktoreysa Xaawi Cabdi waxay si gaar ah ugu taqasustay sidii aynu hadaba ka soo hadlaynay cudurrada hooyada iyo dhallaanka guud ahaan iyo gaba ahaan ba taariikhdi Allah u naxariistay Xaawi Cabdi intaas aynu ku soo gabagabeynayna qiyaarta aynu jecelnahay dadka halyeeyada ah isla markaana shacabka Soomaaliyeed u soo halgamay shacabkuna isugu mid ahaayeen
sida sayno taariikhdooda u soo qaadan doonaa hadii Ilaahay nafta noo daayo tan iyo barnaamijkan mid la mid ah inta aan ku kulmi doono waa bahdi diwaan shaqo magacaabo waxa uu Cabdi yiraahdo waxaan ku noolay Hamri Afgo ee dhaxdooda dhul baaxad weyn halkaas waxa ku nool dad badan oo soo barakacay ilaa 90kii ilaa hadda halkaas aan ku noolnahay 60 dhow shibaanahay Soomaaliya ayaan ku dhashay xafada Liira Cabdi Al-Aziz xamaran ku koray wax ka bartay dibadeedna waxaan aaday midowga Soomaaliyeed waxaan uga soo baxay jaamacadda medicine-ka waxaan ku soo noqday dalkaygii halkaasna haddana waxaan